ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa janaalka dabagalka wararka 16ka bisha 3aad sanadka 2021 qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxa kamida guddi isbahaysi siyaasadeed ay sameysteen Puntland Jubaland iyo midowga musharaxiinta Soomaaliya madaxweyne farmaajo oo qaatay talaalka ka hortaga COVID-19 wararkii ugu dambeeyay ee dhageysiga dacwada badda ee maxkamadda ICJ Kenya oo shaacisay talaabada ay qaadayso kadib markii ay ka baxday dacwada badda madaxweynaha galmudug oo si weyn loogu soo dhaweeyay maanta Muqdisho mas'uul la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo qarax lala beegsaday madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland oo laga helay cudurka coronavirus iyo UK oo xayiraad socdaala ku soo rogtay muwaadiniinta ka imaanaya Soomaaliya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtahay janaalkan ku soo biir oo subscribe sana muuqaalka like sar qaybta oo si commentiga nagula wadaaga aragtidaada share gare oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe janaalkan haatan warkii ofitsan guddi isbahaysi siyaasadeed ayay sameysteen Puntland Jubaland iyo midowga musharaxiinta waxa magaalada Muqdisho shirar gaar ah ku yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland iyo madaxda midowga musharaxiinta waxay kaga wada hadleen xaaladda doorashada iyo sida ay u wajahayaan xog laga helay shirarka ka dhacay xarunta xalane oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa sheegay in ay isla garteen dhismaha guddi u qaabilsan arrimaha doorashada iyo go'aanada laga qaadanayo guddigani oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa isla gorfeenaya mowqifka kaga aadan wada hadalka ay beesha caalamka ka dhex wado dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxayna is arag joogto ah ka yeelan doonaan hadba qodobada la isku hayo iyo tanaasulka laga gali karo isbahaysigan siyaasadeed ee ka kooban Saciid Dani Axmed Madobe iyo midowga musharaxiinta ayaa si weyn kaga soo horjeeda qorshaha doorasho ee wato madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo taageero ka heysta madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabelle beesha caalamka ayaa waawan ka dhex wada madaxda Soomaalida waxana weli aan lagu guuleysan sida loo qabanayo shirka wada tashiga ee Muqdisho geesta kalena madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qaatay talaalka cudurka COVID-19 ayaa adkayay mas'uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba ee naga saaran samata bixinta caafimaad iyo nololeed ee dalkeena madaxweynaha ayaa xoojiyay walwalka ku aadan in ay yartahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurkan iyo halistiisa sii kordhaysa iyadoo la fududeysanayo talooyinkii awaamirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabkeena Maxamed Cabdullaahi Maxamed ayaa ku bogaadiyay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya dhaqaatiirta kalkaliyaasha adeegayaasha iyo guud ahaanba baahda caafimaadka dalkeena dadaalka mugga weyn leh ay ku bixinayaan badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed iyagoo ku shaqeynaya duruf adag madaxweynaha oo ku amaanay xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dadaalka ay ku bixisay talaalka cudurka coronavirus inuu soo gaaro dalkeena ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay leedahay wada shaqeynta xoogan ee ka dhaxaysa guddiga heer federaal ee xakamaynta COVID-19 iyo guddiyada heer dowlad goboleed taasoo aasaas u ah dadajinta adeegyada caafimaad ee lagu wajahayo cudurkan safmarka ah dhanka kalena magaalada Hague ee dalka Holland waxa maanta mar kale kasii socon doonta dhageysiga dacwada badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya taasoo hortaala maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ dowladda Soomaaliya ayaa maanta halkeeda kasii soconayso iyadoo ay mar kale qareenada Soomaaliya jeedin doonaan doodooda ku aadan difaacidda biyaha dalkeena sidoo kale qorshaha ayaa waxa uu ahaa in qareenada Kenya ay birri bilaabaan doodooda balse Kenya ayaa maqan iyadoo ka baxday kiiska badda ee ICJ Soomaaliya oo shalay hadal ka jeedisay fadhiga maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ayaa shaaca ka qaaday in ay ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda iyadoo taasi ku sii dirtay in maqnaashiyaha Kenya uu lid ku yahay sareenta sharciga marka la eego sida ay ku socoto dacwada dadka Soomaaliyeed iyo dowladuba waxay muujinayaan rajo aad u wanaagsan taasoo ku aadan ku guuleysiga kiiskan oo muddo sanadaha soo jiitamay si kastaba dhageysiga kiiskan ayaa bilowday iyadoo aysan Kenya ka qayb galin dhageysigiisa maadaama ay haatan ka maqan tahay fadhiga maxkamadda haddaba Kenya waxay shaacisay talaabada xigta oo ay qaadayso kadib markii ay ka baxday dacwada badda kadib markii maxkamadda ICJ ay ku gacansiirtay dalabkii Kenya ee ahaa in dib loogu dhigo dhageysiga dacwada badda ay kala dhaxaysay Soomaaliya ayaa xukuumadda Nairobi waxay ku dhawaaqday talaabo kale oo ay qaadayso Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kiiskaasi ay u gudbin doonto golaha amniga qaramada midoobay si ay u soo farageliyaan ugana doodaan
dawladda Kenya oo aan shalay xaadirin fadhiga maxkamadda ee dhageysiga dacwada ayaa wadata marmarsi ay ku doonayso inay qeyl ugu raadiso maqnaanshiyaheeda kadib markay ku gacansaartay maxkamadda cadaaladda adduunka. Sidoo kale Kenya oo ka mid ah dalalka aan rigliga ahayn ee ka tirsan golaha ammaanka ayaa doonaysa in la iskula tago qaramada midoobe, waxaana arrintan ay muujinaysaa in Kenya ay ku jirto xaalad quus oo ku aadan dacwada badda ee maxkamadda ICJ. Soomaaliya oo isdifaacadeeda shalay ka jeedisay magaalada Hague ayaa mar labaad ku laaban doonta maanta, si kastana oo fuudda matalaysa Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qoorqoor maanta waxa uu soo gaaray Muqdisho isagoo kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Qoorqoor ayaa waxa garoonka diyaaradaha Dancaade ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Galmudug waxay noo sheegeen in Qoorqoor uu ku biiri doono kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in shirar gaargaar ah uu la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyagoo ka wada hadli doona xaaladda dalka. Galmudug ayaa ka mid ah maamulada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya marka la eego hannaanka loo wajahayo doorashooyinka 2021. Si kastaba, socdaalka Qoorqoor ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ay caasimada ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle, islamarkaana la filayo inuu furmo shirka wadatashiga doorashooyinka ka dhacaya teendhada Afisyoni. Docoda kalena wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka aroortii hore qarax nooc miina ah uu ka dhacay waqooyiga magaalada Galkacyo, kaasoo ay kasoo baxayaan faahfaahina dheerada. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha Galkacyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la eegtay sargaal ka tirsan laanta dembi baarista Puntland ee CID-da. Sargaalka qaraxa la eegtay ayaa lagu magacaaba Warsame Yuusuf Axmed, kaasoo la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah uu naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Wararku waxay intaas ku darayaan in Warsame qaraxa lala beegsaday xilli uu marayay bartamaha waqooyiga Galkacyo, inkasta uu ka badbaaday weerarkaasi. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray gaarigiisa, iyadoo sidoo kale goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano ka sameeyay halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Puntland oo ku aadan qaraxaasi miino. Muddooyinkii dambe, waxaa deegaanada Puntland ka dhacayay falalidi ku ah amniga, sida qaraxyo iyo weeraro ugu dambeeyay kii lagu qaaday xabsiga Boosaaso. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylici waxaa laga helay cudurka coronavirus ee sida weyn ugu baahay dalka kadib markii shalay uu iska baaray cudurkaasi. Seylici ayaa shalay baaritaan uu sameeyey, waxaa lagu xaqiijiyey in laga helay cudurkaas, iyadoo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey uu qabay sida uu sheegay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo shacabka Soomaaliland in layga helay COVID 19 saddexdii maalmood ugu dambeysana waan qabay, ayuu yidhi Seylici oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu bulshada reer Soomaaliland ku booriyey inay raacaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee cudurka coronavirus, islamarkaana ay u dhagan ugulaadaan talooyinka caafimaadka. Dhowaan unbay ahayd markii sidan oo kale cudurka laga helay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliland iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Cudurka safmarka ah ee COVID 19 ayaa waxa uu si weyn ugu soo labakacleeyay dalka, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey gudaha Soomaaliya kiisaskii ugu badnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay heshay qaybtii ugu horreysay ee tallaalka COVID 19, waxaana bilaabatay qaybinta tallaalkan oo shaki badan dul hoganayo. Ugu dambeenna, dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka xanibtay inay soo galaan dadka ka imaanaya Soomaaliya sababo la xiriira faafitaanka cudurka coronavirus. Qoraalka soo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay in Soomaaliya, Qatar iyo Cumaan lagu daray liiska loo yaqaan liiska gaduudan, islamarkaana laga bilaabo maalinta Jimcaha aysan dadka ka imaanaya saddexdan dal soo geli karin UK. Muwaadiniinta haysta baasaboorka UK ama Ireland ee dalalkan tagay ayaa loo ogol yahay inay soo galaan UK, ha yeeshee waxaa qasab ku ah inay muddo 10 maalmood isku karantiilaan hotel. Dowladda UK waxay ku tiri qoraal, tallaabadani waxay ka gacan geysan doontaa in la yareeyo halista nooca cusub ee coronavirus ee markii ugu horreysay kasoo shaacbaxay dalalka South Africa iyo Brazil. Soomaaliya waxaa toddobaadyadii dhowaa aad ugu sii sare kacayay kiisaska COVID 19, iyadoo dhimashada ay aad u korortay. Waxaa jira tuhun ah in nooca coronavirus ee South Africa dalka uu soo galay, balse dowladda federaalku weli ma aysan xaqiijin taasi. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, ku soo biir oo subscribe sare muuqaalka, like sar qaybta hoose commentiga, nagula wadaag aragtidaada, share gareey oo la wadaag saaxiibada ku maadsanid. Inaad daawato warkan midka xiga, intaan ku kulmi doono nabadgelyo.